وهذا قدت كيان آدي دونا يا صاحب هذا وجه الرأي برنامج كا بقول مالن كذب محاوق في صومي الدولة عصب يا مدحوني حسن الشيخ محمود بوقشتي قروا وسوق بقريب ما أنت محيف لنا يعني شعب الصوماليات محاقر صون لا يهدى ما دمر مرتيات أما حيابي لقوا ده اللوضع اللي نعيش الصوب بندقين أركتيدة تدوينها قفك وجه الرأي يو برنامج كا هالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وكو سورو وين يا برنامجك هذا هو قهر ريو عرقتي ده هذا برنامجك بقول ما لن كدب مدحوينها يو حقبة كيسا مقع عايق بلاو ميشا كسوا هل ليس دود دسا ورحمة الله محسنت هاي وسعيد عمي واد كاسو عايق بقمد أفكر قبل كان شغال الله حسين هاي دود دلو بدرين عايسكو سارنت هاي بقول ما لن كدب قيمين محاسا ما لهذا ديقو ولا لا ورتوا ما سنت هاي بقول مالين كدب حسن شيخ محمود وحوقف صومي وما انت لا تعبان كرو اما كو اما لا بلدي كرو ما جبت ما قرت واي هاي حكومه دي على سو دسي وحاو بدن مدحونه سبي سبع حفيسكي دبعا دولنمدي واي سلدغتي او وسريدي على مغعابي ان كستو هيدها قارو لي دمهين marka loo eego boqolka maalmood ka warina xamarka laga eego xilalka dawladda qaabka la isugu bedelay walaal horta waa mahadsan tahay sida adiga waxaad sheegtay boqolkan maalin waxa la rabaa horta moogta wax muuqdo oo maareeyta maanta la dhigi karo ama laba xasan ama dawladda cusub waxaas ayaa u qabsoo ma fahmin haye hadii golaha wasiir la magacaabay hol asaga iyo dawladda u taala ee taas waxa dhamaanta qabsoo mid u baahan ama dadka iyo dalka maareeyta muhiimad buu leeyahay ma fahmin haye laakiin waxa la fiirinayaa waqtiga oo hadda uu joogo oo muddo saddex bilood boqol maalin ay u dhacday maxuu qabtay muxuu maaragtay horumar uu gaaray muxuu dalka iyo dadkii ka sameeyey waad ogtahay barbalanaad maaragtay wadankii ka taagan abaarihii muxuu ka qabtay waxaasoo dhanba maaragtay waxa la rabaa horta waxa in wax la muujiyo ma fahantay cadaani waayahay maxaa ku qiimeyn lahayd marka boqolkiiba intaa markaan ku dhaho maxaa ku misaali lahayd waxa waaye waqtigii bixitaan baaba ayuu ku dhamaystay ma garatay haye waxaa ka mid ahaa safaradii faraha badnaa oo tirada badnaa oo maanta ma arkaysaa maanta wax dad iyo dal dan u ahaa anbal lahaynin ma fahantay laakiin dadka qaar waxay yidhaahdeen xasan waxa uu qabto qaad buu soo daayay taas un kariyaan inuu xasuustaa inuu qaad maanta noo soo daayay oo dowladda ka heshiiskii oo la gala qaadka ahaa qaadkii waddankii maanta la keeno ma garatay dhinaca kale garowe maanta ayuu ka soo laabtay shan maalin kadib maxay kula muuqataa boqoshada madaxweynaha garowe maxaase laga dhaxlay walaalow waxay ila muuqataa asaga iyo suciid dani dan labadooda shaqsi ah inay kasoo heshiiyeen ma garata oo saaxiibtinima ma fahan u gaar ah oo dadka soomaaliyeed maaragtaysan ogeyn oo saaxiibtinimo ah oo kalgacel oo isku ogyihiin maahane wax oo maaragtay uu kasoo qabtay hadda garow uu maanta kala soo laabanaya haba yaraata ma jiraa waxay ka heshiiyeen warniyaho aniga nin cusub baan ahay nin saaxiib baan ahaye bal arrimaheeni maaragtay shaqsiyan horta aan ushiino waxaan isku haysana maaragtay waaye laakiin waxay u muuqataa in tabashada la xaliyey labada ninba kormeerre sameeyeen waad ogeed markii hore xaaladdu way cakirneyd xitaa dan waxaa la sheegay inuu diiday in kulanka xubno kale ka qayb galaan isagii madaxweynaha ayaa keli ku noqday laakiin markii dambe odayaashii waxgaradkii iyo kormeer u sameeyey madaxweynaha maantana uu soo laabtay waa runtaa laakiin tan ayaga shaqsiyan hadaan ku leeyahay arrimo ayaga u gaara markay ka wada heshiiyeen wixii dhimanne wixii ayaga u dhimana isku haayeenna horta meel bay taalaa taas waxaan umalaynaya weli inaysan ka heshiin ma garata laakiin la rabay tan in la qariyo oo bulshadana loo bandhigo maaragtay madaxweynihii waa uu ku guuleystay qabashadii puntland iyo suciidani waa uu soo qanciyay intaas baa laga rabay intiina horta waa xase waa uu soo gaaray mafahanti maxaa ku baaqi lahayd gabagabadii laakiin weli waxaa la qarinayaa wixii la isku heystay ayaa bulshadii laga qarinayaa ma garata warsaxaafeedna weli lama soo saarin waxa lagu heshiiyeena maanta hadda b b c maran akrinaya xataa bayskeeda wixii lagu heshiiyey afarta qodob xataa weli lama shaacin isku hayeen ma garata aad baa umahadsan tahay afgooye iyo shabeellaha hoose ayuu barnaamijka soo wacay qeybaha hore ayaa la socotaan boqol maalmood kadib iyo waxqabadka dowladda cusub safarkii madaxweynaha ee garowe iyo dareenka shacabka assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa kugu soo dhaweynayaa magacaagii meesha kasoo hadlayso magacaygu waxaa la dhahaa shongole aamuude adaadow waayahay shongole waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka magacaaga cajiibka iyo adiguba dooda sidee kula tahay maanta
shongole wallahi doodo niman run sheegin beena u shaqo qarsanaa leey haye xasan si qorto waxa la yiri ninkii barbaarsi bahal nool tabaxay ama boqoma guy waa gartay maalintii u dhahay farmaajo meesha xabadan kaaga soo bixinayna iyo wugu iyo maalintii doorashada oo uu siinayay dadka waxay ku heshiiyeen oo rajaa faciidane haye faciidanena wixii loo ballan qaadi laga siinin iyadoo taas la siinina wax u toosaaya male inta kale anaga hunahuna le waaye waxaan ku baqayaa aniga inuu xasan ballantii uu qaada uu iska oofiyo haddii kale waxaa ka xaraysan tahay howsha waayahay laakiin shongolo markaad eegto maxaa hadda qabsoomay qiimeyntaada boqol maalin kadib markii uu la wareegay madaxweynaha xafiiska wallahi ani boqol maalmu dhaxay waxlama sheegaa labada shay waxaa waaye hal shay jaadka soo furay halka lamaadna waxaa waaye inaas madaxdii oo gobolada isku suguhay wax kale aas qabti bala garowga ka waran iyo booqashadiisii maxay kula muuqataaboqashadiisa halba caad lagula soo waayo wax kasoo baxay male wax la caddayn karo oo maanta suxufiyiinta ay ka qayb galeen ama la shaaciyay mau jiraa maya waa soo daqayanaa leedahaysan beri kadib maxaa salaama bangigoo tagay wasaaradda maaliyadi odayaal dhaqameed oo arkay markuu soo baxay oo kaasna eesasaba u lagu sasabayo asalaamu calaykum waayahay shongole muudey adaadow ayaa la yidhahdaa dabcan barnaamijka ayuu igala qayb gelayay aragtida kale saaxiibada dooda igala qayb gelaya iyo qaybaha hore ee barnaamijka madasha shacabka shabelle t v assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu cadaaniyo baadi shabelle shanta qaarad lagala socdo dhammaantiin galab wanaagsan wanaagsan oo wacan magacaagi meesha ka soo hadlayso barnaamijka saabshir haruun brasman waaye degmada yaakshid haruun rashiid kumaaleer waaye yaakshid haruun sidee lagu yahay marka hore no waa yaakshid lagu fiican yahy alxamdulilah soo dhawow maxay kula tahay dooda maanta barnaamijka no maadaama abriyahan barnaamijka ka mashquulay maanta a lasoo qabsay alxamdulilah maantaas ilaahay iskale midda kaleetino waa dood horta boqolka maalin madaxweynen doorta wax u qabsamo oo hadda la taaban karo oo waxaas ilan kara ma jiraan waa hagaa qaybaha dhexe ayaa la socotaan aragtida dadweynaha telefoonada dooda iyo madasha shacabka ayaan ku noqonayaa boqol maalmood kadib iyo waxqabadka dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud booqashada maanta uu ka yimid iyo garowi aragtida shacabka halo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu kaabe adiga farsamayaqaanka shacabka soomaaliyeed ee sida tooska noo maqlo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyaga magacaagi meeshaa ka soo hadlayso waa dhowahay saaxiib magacaygu waa mustaf baallagaay waxaan si toos ah kaala xiriiraa degmada dharkele ee gobolka banaadir insha allahu fikirkeyga haddaa qaato hundred ama boqolkii maalin madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu iclaamiyey in wax weyn uu ka bedelayo arrimaha gudaha waxaad arkaysaa boqolkii maalin uu qabtay lugooye ma ahane wax horumar ah ama wax shacabka soomaaliyeed maanta ay nafacaad u arkaan haddee tahay abli haddee tahay caafimaad haddee tahay horumar dhan walbo wax isbeddel ah ma jiro ummadda soomaaliyeedna arrinka iyo abnixumada iyo xaaladda khatarta dalka uu sii galayo waa arrin aad iyo aad ay ugu xun yihiin tan kale madaxweyne xasan sheekh laakiin mustafa markaad eegto sooma kuu muuqdaan dadaalada madaxweynaha uu wado garow ayuu maanta ka yimid tabashadii puntland si uu u xalliyo dhismaha golaha wasiirada hay-adaha dowladda shirarka amniga looga hadlayo dagaalka uu iclaamiye ee dalka waxaasoo dhan soo kuma muuqdaan waa mahadsan tahay horta waxaan fariin ugu diri lahaa dowladda iyo ra-iisul wasaaraha horta ra-iisul wasaaruhu waa oo hadlay intikaraankiisa wareysiga u dambeeyey ama codka u dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu tibiyey
مقدش لنا عين لجعل لنا على رب حاهد وإن شعب كرسوني ذا سئ لين ماذا دولتنا أيكو كابان دولتنا أيكو عنسيان المدحونون وحى وباقة وأذى الصوماليات ما أنت تلبي مصلحة ومد الصوماليات أسيج أكتر الله عد والبه إن سيدو كحلكره هذا وما سنتهاي مصطفى ودركين ليجا سوعي يفرنتي سبرامتك يدب عن أرتدي سأي هاي دود دمانتا قيبها دحاي نسوب قارني أرتدي دوينها الصوماليات برامتك مدرس الشعب كاي شبل قدرت كيان ديبو قلابن دونا السلام عليكم ما علونا السلام عليكم وديق وصانقتي ويا هاي هروسي ودود دود دا محو محي كلتا هاي جاتا دركة وقادي بقول مع الموت كدي بقول ما نقد وقت قيرة إلى عكس لجرجية يا فرق لي أنا تفاول ما دقدو حكومة عصب يدمن الحينين وحاكر جينين أنا هوش يشل بلن قادنا إذن كودي لا يقولي في كودي هاي نيد الجروان كحلا مرك هاي محي كل تعب بقصة من حينها جروي نيد الجرو بقصة الجرو هات وعم الحين صار مع الجبل كميزة أو جبل هذا حكومة أو بقصة بنا ولقينا على هرب منك الصاحب وقطع سعيدن هي مروا بق دولك السنة عكس وجعلي هرب هاي دولتهم عازنا ودولت يقولوا دو صاحب كيس إيه يا هاي وأدعي دهنا وانا دي دنيا لكو عك محل وطير له سعيدن هي سومال وهلا إن مروا بالقفان نقطة فرتة نقطة ولا في عين ده كان عصرة وما سنت هاي deeqo iyo aragtideeda barnaamijka qaybaha dhexe ayaanu soo gaaray saaxiibayaal madashaca oo shabelle TV gii raadiyahaad kala socotaan balse markan وهجاج وحن سوق جار قبل جودة برنامج كأركت إذا دوينها إيو شعب الصوماليات وحن كوي جينا بقول معلومات كدي بحقبات كدولة عصب بوقشة الجروة وما أنت كسولات مدحون حسن إيو درين كشعب كا تليفونا ده دوينها أنا سنة وعم شغل وكسور دوين يا برنامج كمر كوارد مجا عاجة مجالد عاجة سو عيسو وهذا هو هاي وهذا هو جوكت بالحبي كما لو أي سلامي أذن قد إيساك صوماليات دان فكدي كديفتو أرتوى أيام دهو من ملحويني دان أودن كأورو ما عرفت عين تاو تاو قبل قبل تكمد أدان أول وكاك يعني مقبطي اللي يجي أو ما عرفت كده واقع وعيو أتان نصير سمو وعي مدى كلماشة كموقفة تاوريها كمغليني أو ما عرفت بطلان كهذا لا يبقر وكهذا لا يس وهمري شخصي شخصياً أي معرفة كونه هذا لا ينوي الواقع أنا أيك كده حين فعلاً. واي هاي دينا عكلا بقول مالن كدي وحقبت كجود الدولة ده عم بدبها ذلك وقاضي جهدا محي كل موقتا دوح. والله يعني وضوع وقاضي هذا ذلك ومجيد صوت حسش محمود جلعة يا كم وقسم الهوي حسش محمود صوت حد ما لقى ما ملقى ما لقى إنه مش بس في صوت دقاقي. kala marka walaal walaalina ay qudbooyinka uu ku oo maaratay uu ku qudbay wax ka muuqda male oo aad u qabtay amba bilaabay sababtoo ah ahmed madobe in maaratay ah ayaa sida xasan shii maxamed garab u ahay wuxuu la sameeyay hadda inuu hal sano oo maaratay oo dadka uu talinayay shacabka uu talinayay laakiin daahfurnaan dhinaca daahfurnaanta dawladnimada ama furfurnaanta madaxweynaha uu la yimid ka waran bay dhabo oo samareeb iyo garowa uu tagay رسول الساري وحا قدر البلد وين بل دبع سنان تقوم موجينة دولت قولتها كوردنا عم بوناقة والله الله يعني مرحوينة هبع سنان بدنا يقال موقصة وحان يقال موقصة وطن كونو ومعرفة كفي كالبحة صوت ودولتي كوريسي أدي وما مرقبلة جدًا أي قعان تكون لديه ويسائي يري كفر عليك تاي ستي أسوه وحاين الله مارس مدى كان أحمد مدوب وحلوما ليسائين وكشو جيشي شعب كيرين مارسة جبلان أوسن ما عرفت وح وأنا أوسن كتر مرك وحنو رجينا حسن شي محمود إن إلهي وحلا قصة وضحك وصلنا إلى سوس ويا هاي عرفت يا ذا كلا جنانة كبرامج كمدرسة شعبك يقعد دوينها الصوماليات دود دوحي صلة صاحب هذا البرنامج كمركله هالو السلام عليكم
wanaagsan oo waxaan idin salaamaa cadaani idinkaa dhammaan soomaaliya idin bahda sabeelle waa mahadsantiin waa salaada joogta dugmada kaaraan salaado waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka haddaa la socotay dooda maxay kula tahay maanta waa la socday maasha allah waxaan dhihi lahaa aniga madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa naqashada usoo noqday muqdisho kusoo noqday mudda adiga dhowr maalmood kabacdi midda kale waxaan dhihi lahaa aniga boqolka maalmood ee ugu horreeya hadda dowladdan dhabbaha dalkaay qaadsiisay amba jihaada dalka u aaday maxay kula tahay haa waxay la tahay calasaan inuu maaragtay nabad soo xirxiraayay oo duuliba meela u duulaya dalalka deriska gobolladii kulli kulli boqolka maalmood meeshaasu kusoo dhameeyey halahaasna macnaha heshiisa u raadinayay dowladda iyo maaragtay dadka iyo shacabka soomaaliyeed iyo caalamka si ay wada heshiiyaan marka kulley fiilooyinka waa soo xirxiray maanta soo xirxiraan dhihi lahay marka waa inuu kusoo noqoyo magaalada muqdisho nabadgeeda dadka shacabka oo abaareysan dadka maaragtay dad maalin kastaba dadaa lagu dilo waaya magaaladan inuu marka kusoo noqdo marka dambe oo maaragta duulimaad iyada oo meesha ku ekaan jeclaalahayna waayahaywaana ku mahadsan yahay maaragtay inuu fiilooyinkaas oo nabadeed soo xirxiro salaado oo kaaraan iga soo wacday oo barnaamijka saaxiib la ah qofka ugu dambeeya iyo dooda barnaamijka maanta yaa nasiib u yeeshay inuu soo gebagabeeyo dhinaca dadweynaha iyo dooda barnaamijka halo assalaamu calaykum alaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu waa maama raxma oo joogta xafada suuxala maama raxma barnaamijka waa kugu soo dhaweynayaa boqol maalmood kadib maxaa ku qiimeyn lahayd waxqabadka dowladda cusub waxaan ku qiimeynayaa inkastoo ay ugu habooneen horto madaxdeeda inaan wax ka sheego haddana waxaan ku qiimeynayaa boqolka maalmood igu sawir leh inay sheekadooda ay kusoo afdarantay yani wax maxaa dhahay waxqabad oo muuqdo oo haddeertaan oo waxaa seetiyaa qabsoomay aan dhihi karo ugu horreeyaan barakacyaasha xamar joogo oo haddee maaragtay indhahayna waa isaga iyo afayeenka uu u dalbaday maaragtay aniga ra-iisul wasaare waxba ka sheegi maayo laakiinse madaxweyne xukuumadda dhammaantood yacni qof kastaba magac raadis le inay wada yihiin wax u qabso waayahay arrinta garowe ka waran garowe madaxweyne waa uu kasoo laabtay dhinaca garowe maxaa oran lahay dhinaca garowe waxaan dhihi lahay yacni maxaa la dhahay igu sawir kale naftigeeda soo gelaysaa maxaa yeele annaga deni waa ogsoonnahay sheekadiisa hadde walaashay dhuuxna say sheegta waaye yacni gorayada waxay dhahda mogtaha deeshaaluga ay ugu jirto hadday macaato dan kale kusoo dira hadday qash noqotana taylan kale baxayaabo marka deni sheekadiisa wax soo jireen e waayane reer puntland waxa waaye dowlad maxaa la dhahay cabdirashiid sharma arka way kasoo horjeesteen maxamed siyaad bare dadkii kul mexico bilaaba ayaga waaye marka reer puntland maalin kastaba annaga inaga dabraaricine soomaal dhinacooda ka raacaanaan leeyahay reer allah kusii abareero waayahay maama raxmo oo muqdisho joogto oo dooda igala qayb galaysay iyadaa ugu dambeysay waxaan jecelahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gebagabeeyo madasha shacabka ee shabeelle nabadgelyo